kulanta fayla fiirsaday ala ka dhawaada barnaamijka toddobaadkii ETV ga Koonfur Galbeed ee toddobaadkan sii ku qoyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bagool barnaamijka toddobaadkan ay baysan ka fiirsada doontana safarkii soo gaamiyay wasiirka wasaaradda tamarta iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu safar shaqo ka seeday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bagool safar geeniyo ku heliyeen qaar ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gudoomiyaha gobolka Baayis asoo kale garoonka diyaaradda degmada Xudur ee ka dhawaa mas'uuliyiin ku tirsan maamulka degmada iyo dadka bulshada qaybaha shirkadeysan barnaamijkan tii ugu ka jar maysan la socod sii doonaan oo Faisal Maxamed Isaaqe barnaamijkan may basin ku qoyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bagool wafdigun deeri degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool yamay bahor ka hayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usama mayna qayb ku hayeen wasiirada wasaaradda qorsheynta caafimaadka gargaarka maaraynta masiibooyinka cadaaladda gudoomiyaha gobolka Bay iyo wakiil ku shal socday hay'ado niis ee adeeyso garoonka diyaaradda degmada Xudur may ba wafdiga sidiran han ka dhawaayay maamulka gobolka kan degmada dhamaan qaybo shal duban ee bulshada sida ururada haweenka dhalinyarada odayaal dhaqanka iyo ulimaa udin wafdiga may ba iyo kormeereen mashaariic dhowr ee wasaaradu iyo ku fuliyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool haanaso iyo iniska jareen ceel biyoodi ee waro biyo la ku dhaansado oo magaalada iyo ku hirgeliyay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadan wasiirkii maamulka degmada Xudur iyo suwada jiray iyo xaragoon ku jareen mashaariicda la ku fuliyay degmada Xudur gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin yang mahadnaqay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed eelalkii waro iyo ku hirgeliyay degmada Xudur oo iyo bulshada ba haween iyo aan qabeen wasiiriyal boorka kor u qaaday hore asin dooyni antoy baa wartiyo mana magaalada Xudur oo mana biyo jeeway tan isngaraasan oo wariday leeraw way runtii ha atoy ba covid ku deenis adesso iyo wayba nis maya NRC yamaana ay wada oo daas oo bananaanka NRC nis no wayba soo biday maana adesso wayba soo biday solaradan iyo barkling telegram to bun shambola eh iyo qaabkan ee codid oo maana 40 meter amal oo maana square oo maana leeg telegram shambolas ni ledek marka runtii mashaariic oo wala ku bilaabay marka roob baahaytay wartin way la galay dameero iyo dadkii kul inta galayeen inta ku dhaansayeen hadoo ilaanka tala galay ani tubli hariiri way tangliin suubi way baligay kioski way baligay bananaanka soo magaalada dhatay hotel garabshay intan kioski la ka dhaski san walbaan galna macnaha faniyadii holban tan in galna galeenka tala galay ruuhaanti armooyo ba fadaanayni insha Allah weeyadii wal qobadi hatana dardar giliyan ee waxyaalihii oo dhidhiman in dhimaastana fadaana si tubadan tubooyinka la hariyay oo kale maadaama masaafada biyo dheerin ana maana tubooyinka linka tala galay oo qaabku sayay la kasoo bi ya jeediyan warbaan qobadan maan laqaan adeeso iyo nis iyo oskar mees hanta si adasti soo laran iyo suubiyan marka iyadan kamaan laqaan ka dhawaada waxa fadaana insha Allah maadaama isin wasiiradii tin geeg goob joogatin waraay la qobdin isin bargaasan waraay dhamagn isin ku hadal doontaan insha Allah ilaahay roobni sheen helle kulay ka jarna marka ay fadaan in la hagaabi qaabkaas insha Allah wasiiradan eed iyo tamaan naqaan maadaama markii koowaad iyo markii lamaad iyo markii saddexaaduna wasiir shakhsiyaad soo roobarni horan in kooyn laakiin siyaad wasiir ku yeenadu ay gaasimo jiro markii koowaad in kooyn oo barajeen inuu walbanglan in qobdo doona dilaa er eedana ma sintin wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aarooshi wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usama iyo dad fariir xudur kala dardaarmay intii ay ilaaladaan ceelalkan lagu hirgeliyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool markii hore waxaan aad ugu mahadcelinaynaa sida sharaf taray oo xudur noo soo dhaweeyeen gudoomiyaha golaha deegaanka la soo doortay maamulka gobolka iyo degmooyinka kale ee magaalada jooga sida noo soo dhaweeyeen marka aad aad idinku mahadcelinaynaa sida walaaltinimada sharafta noo soo dhaweeyeen ujeedada safarkeena wasiirkan hore uga hadlay muhiimadiisu waxa waa inaan u koorgalno xaaladda reer Xudur iyo gobolka Bakool mashaariic ka socota inaan isku xirno hay'adaha samafalka iyo maamulka heer gobol heer degmo inay wada shaqeeyaan iyo wasaaradda Koonfur Galbeed ay noqoto in talada aan ku shaqeyno degmooyinka iyo dadweynaha baahidooda inaan dhageysano baahidoodana mashaariicda lagu salayo maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka ceelka iyo warta iyo barnaamijkan
كشقينا سولار سيستم كيدا في بيها لسنه برنامج ناسر وحي ويهن جواب عطسي للدولتين كوفرق البيت قد بس انترنشان كومولتي سيدا لسو عطين كوفرق البيت وحلالا قرشي كسو كباشد عبارة مشاريع الأركيسين ومشاريع لو ترقى لإن لحكيجيو إن دكا إهران بيو كفرا عاف مات كيدا إن إهران يو كذا عنتو إن إن هلا دكتور إن شاء الله هذا الأخرى سنة وقت كأن جونا وحالة شري وأنا ما ملك يدوينها إن اللي سنو باهيا حالة إن شاء الله إن تروين كنا أمريكا سكادنا وأنا حكي جونا إن تروين كنا لفني وباهدين إن اللي سو جابوا هي هذا إنترناشونال كوميونيتي إن عارسين بحوالينا وجدنا نسيبنا كم دخلنا ما أنت ومسؤول جنب صورة لكن قولي سو زيرة إن خيبك مدة مهمة أيام ما أنت إذا نجوا واحد تلاقي نور جيسنا إن شاء الله إن وحنا قال وما هاد علنا هي أدا أساسف أو برنامج هذا ما أنت عن فرين المال جلسي هي هي أدا نو فورنيس فونديشن أنا قط هي أدا هسه هي هي أدا إن آر سي هي أدا بدنا جو إس إف جوكت قبل كان جريدة جوكت هي أدا ترى بدنا كشان قبل كان وما هاد علنا أيانا وعلى كل مدونا ولا سده هي استوى كلا هذينا إن شاء الله وحنحب كسارنا إن وحقت مشاريع اللي درد يقول لما سنتين وزير كبيها مشروينا جيك أنا من مجال ده هدر حرمت الدول كبقول أن باقشوك كويل باقش هذا سؤال الحرير تمي لغاية إن شقوين كل خقبدي دك مدة هدر رمتي ما مولد هير قبلية هير دك سيهان يعني شرحت له ولا المدة لا رمتي إنك ما هنجان ورب الشدي يوم العقدي يوم لغاية شقوين هندي يوم لغاية وعيد بلينا نصي يوم ما هنجان رمتي مدة قدومي إيدي دم ما سنتين سودوين تين أو إيدن ديرنايتي لأن وفدوهم وفدي بالليرهم ما لغاية سو زير بدن كويان ولا يوم كويان ما يتا إني أنكر كلام حالة دكول كبرتول غارهان دك مدة حضر دك مدة حضر ما يحط مرت جليها يتدك موي كلا فقهي يا ده رامب أولاس هاي سيدك قضون هاي تي يا هذا ميل غايز دموعي كلام ميل غايز بتشي حق هم أولاس كاتا إنه أولاس كسين لقيبسن والله ولا يباه في جر إنه ميل غايز أوجان هذه ميل غايز سو فلكنا نيل صادم يعني هرين روجين يهان هتو كويم إنه وظف ده إنه ميل غايز باهيات في جر أنك ميهم سو إنه والقبة فضان يعني غيبت بيو عفمات وح برشل أنت أساسي جو حب له رونت ميل غايز وفكر بنادن كي أنت أساسا باهني intaasanas ka jiraan wasiirada qoyan runtii ma idan ka faraxsanaa in new mashariic lagu fuliyo geeg kursurna meel laga jeeyo ku faa'iideysadaan walwiina la qabada meel laga raayso wartan oo hata isin argahaytano idan qoday solar system iyo meel laga raayso tan gelan suubi ee ay halkaan tahay booqdan runtii idan ka faraxsanaa een may suubi doona insha Allah hadii la heer baadan ku dirto in walbadan ku qabada joon rajayna hadii la heer een walawna qoyan in meeta inaynu maamul fil fadhan baahidi ogaan bulshada la fadhan een dadka ka baraka ay walay u baahan yihiin iyo si degdeg ah sidoo kale qowlo fadan inaan ku shaqeyno een madaxweynaha salaanka seen ku wadna oo meel raayis ha ku qib gal fadaa inay soo kooyo booqdo meel raayis dadkan dadkii iyo meel raayis la qibsada kun ahanti aku deero way shaqo awiye markan salaanta si inaan ugu doontaan een mashruuci oo meel raayis fuliyan adasa iyo nis foundation geek furinista official aan furne marka insha Allah may rajayna inay mashaariic han ku badan gobolkan la hirgeli doona degmooyin shay gaar ahaan degmadan Xodor marka eedeeda ma haysantay salaam aleekum raxmatullah saas oo kale wasiirada iyo kulan la qaaday maamulka degmada Xodor iyo shaqaalaha hay'ada ku howlgalow degmada Xodor waana fikrada is dhaafsadeen sidii lanka dadaala lahay kobcinta dhaqaalo caafimaadka walbarashada qodobka kala kulanka oo saacad qaaday markii uu saadhamaaday ba warbaahinta la hadalay gudoomiyaha degmada Xodor maxamed macallin oo ku warbi walaaya ku bahi kulanka abdunaas كويس ماي وزيري ايو دمان دا تنتني سكوي سافد سلانك تد كلي وشركة ستة دو بيت ريكي وزيري دي شرين نكوي رمتي واي بديت شركة بياتنا ان هي دي يوم عمولي دي وزيري دي سكوي انو شرشات جب جباو او شركات اولي سكوي دي اللي سكوي وراي سلاي تلخن سوالن كسولن دينا سوالن كبضايا اهلا كجرت أنا مش قاعد أسأل خضراي أنا مشكين وبحكي بجوا الجو اللي بدأ يا صبر ده لما علي وزير كرشان يبرني مش قاعد نيا هرمون هاي أنا معنا هي هذا يوم تمام ولا تمام سكر ما كنت كل بعض كنت تقول كنت وزير لما أنت يعني كل القبض ولا شيء إن شاء الله هو بعصرنا يعني ون مرة ما دي مرسيدات لكن كل منها Jadi nampak negaranya orang kerana saya mana di dalamnya, kemudian mana yang suci dona, masa lukum itu dona,
yana balan gaadan insha Allah un iyo nitu heedan in wala shaqayn joogta aan suubsan wasiir siyaasadda tudori aan dadku noo balan gaadan ka maamul ahaan yadiin balan gaadan waxaanti way bahjeed yaane dhamaan dawladda koonfur galbeed wasiir ku socda wasiiradan ka tara badanaayo masin hayna maadaama iyo nin kooyan way rajeyane ani deegaanka moolbaan ku qabado doono ani baahbaan ku qabado doono hadii ilaahay erre iyadan ka rajibiina iyadana macnaha shacabka reer hudurgeed kan faraasinin shalay dhagta madi wasiiradan hoogan wasiiradii hore aan kooyay ni ataa tarasin ni maran mase maalintaas markii nagadan wasiirintaas tiradii eto maanaanti kana gaadano halay ilaa shalay ilaa geeg saafin wiil hoogan barnaamijyadii shirar kala duwan qofdan si maanaha deegaanka wala ku jiran kuur galan arrintaas runtii way baan aragaana un war gobod wanaagsan aan aragaana iyadana mahadsanyin waan hadhoayana mar lamaad mar saddexaad saxaafadana ama hanaqaana siya sharaftale maanaha arrintan qeybka hadloo hayta insha allah wayba rajeyne madi wasiiradintu ku nagadan iyo hooganba ani saxaafadda kena ka jara doonto hudur walaay maanaha wasiiradaha ku qobadeen mase shirarkii kenna ku fiirsan doono nagana mar ku aragay mar lamaad nagana doonay isina saxaafaddan ku cusdaane maadaama una kiyarna saxaafadda ayna unato hariirkayna maanaha yari ani maanaha walban hakana nagdan se maanaha baahadan iyo unato qaabkuna liskooy marbaan maanaha idaacado hasuusidan telefishimidii maanaha iyadan ka hasuusidan intaasna siin ku cusde haddii saxaafadda tin iyadanag maasantin wabilahi tawfiq. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayba u amaanay shaqo wanaag iyo ku wadan hay'ado ku howlgalow degmada Xudur, waana saas oo kaleed maamulka degmada Xudur uu ka amaanay sida faylayoon ku shaqeeyeen amniga guud ee degmada Xudur. Iyo gudoomiyaha gobolka Bakool sida sharafta leh walaaladnimada leh in lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur. Safarkeenna waa safar shaqo, weli howlayna ku guda jirnaa, waxyaalo badan noo qabsoomay. Maanta shirkii waxaan la yeelanay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Bakool. Waxaa kasoo qayb galay hay-ado aad u fara badan oo ah hay-ado international iyo hay-ado local NGO ah iyo ururada bulshada mashaariicda ka wada gobolka Bakool. Kulanka wuxuu ahaa is-waraysi waxqabadka hay-adaha, wixii hadda socda, mashaariic socda, mashaariicda qorshaha ugu jira, iyo inaan ogaano wixii culaysyo haysta si shaqadooda ay u fuliyaan. Hay-adaha waxay soo bandhigeen mashaariic hadda socota, mashaariic oo qorshaysan, waxaynana nala wadaagin culaysyo haysta ay qayb ka tahay dhinaca gaar ahaan dhinaca dhaqaalihii oo yaraanaya ay nala sheedgarayeen. Annagana wasiir ahaan waa dhegaysanay, annagoo ay nala joogaan madaxdi heer gobol iyo heer degmo, waxaanan isla qaadanay in hay-adaha gacan lagu sii shaqada ay hayaan. Waxaa lagu ammaanay maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur jawiga nabadgelyada ay abuureen. Jawiga nabadgelyada ay abuureen wuxuu sababay in hay-adihii gobolka iyo degmada imaadaan oo shaqo ay ka qabtaan. Taasna run ahaantii aad baa loogu ammaanay. Waxaa kaloo lagu ammaanay maamulka heer gobol iyo heer degmo inay abuureen jawi furfuran oo hay-adaha soo dhaweynaya, sida maamulka Koonfur Galbeed heer dowlad goboleed aan u abuuray jawi ah jawi ugu fiican ee Soomaaliya oo hay-adaha ay ku shaqayn karaan. Taasna ay noqoto meel ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer dowlad goboleedba aan noqonay maamul u jilicsan soo dhaweynaya hay-adaha inay shaqadooda qabsadaan. Taasna run ahaantii waxay keentay mashaariic badan ay gobolka ka qabsadaan. Waxyaalaha kale maanta shirka aan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa in wada shaqaynta hay-adaha iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer maamul goboleed la sii dardargeliyo. Hay-adaha si fiican ula shaqeeyaan dowlad ahaan, laakiin waxaan rabnaa in isku xirnaantaas hoos laga soo bilaabo heer degmo, heer gobol iyo heer maamul goboleed. Isku xirnaantaas la sameeyo iyadoo ay hoggaaminayso wasaaradda qorsheynta. Aan xaqiijinno in baahida ay kasoo bilaabato heer degmo ama heer tuulo, baahida kasoo bilaabatana hay-adaha ay fuliyaan. Annagana wasaaradda ahaan heer dowlad goboleed ama ha noqoto wasaaradda adeegga bulshada ama wasaaradda qorsheynta inaan dhiirigelino mashaariicda degmooyinka u baahan yihiin sidii loo hirgelin lahay. Waxaa kulankan insha allah ma noqon doona markii u dambeeyey saddex bil kadib waa usoo laabanaynaa hay-adaha. Waxaan kala hadli doonaa caqabadihii aan ka hadalna wixii noo qabsoomin iyo waxaa noo qabsoomin. Wadare guddoomiye, waxaan idin balanqaaday anoo ka hadlay afka dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta in saddex bilood kabacdi wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale ay imaan doonaan marrabad hay-adaha la isweydaysanaa insha allah. Waqtigan waa ka tashanaynaa haddii ilaahay yiraahdo. Safarkeenna qaybtaas
هذا هو نوسو قبل جبودك إن شاء الله كلنا وحاجير دون وين أو بيش الله ما تري أفرت إذا كان عند دونا مجال هذا بعيدنا كلنا كاسون حكي صوت قبل دونا هذا كشقيه قبل كباي بكل إشبال الغوص ما تنتهي. وزيرك وزارة عافيمات دولة جبلات كونفور قلبيت إساق على السبق وغيب كهاي وفديق ديري ديك مدى حدر يكور ميري إزبطال كدح ديك مدى حدر يكور ميري إزبطال كديك مدى حدر غيبو إزبطال كوسوكو كويني وزيرك ينور بحنو كدهن سدي أغاسي مع إزبطال كإساق محمد وانوسي شاقي تي إزبطال كوساتي أي كوكو كافي هاي لينك عافيمات كبولشد ديك مدى حدر ديقان ده هسكو يو. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركن كرة الله سبحانه وتعالى محسن مركل ما هاد منور دقي كرونا واستقبال كدمو حضور الله فوري أما فورت وزارة عفمتك سدح برات كهر أو جاي كن مراه تبلا سدي بلا أفر الله ملك يوتم يسيت مراه تو مركل ولي بعيد يد إن شاء جاي كان لو عينه وزير كعفمتك من فوق البيت إسحاق سبب يو فشي أو جاي كمان رئيس ني هند ديرسين داوين أو نسكرجران يو قلب oo qaliimo iyo in iska jiraan geekan diirsan iyada markay yahan dhawaana waan ka maannagaana taaso hayti in mina markii hore isbitaalka wasaaradiga aan ka hayti hadana in shaamrooda wasaarada ee la hayti gulmo had geek la deeri ee isbitaalkaas idii brood is furnaay ee wali ba qaliin lan sameeyay qaliimada oo awl wali jiray dhibaatooyin badan oo dhiniga dhibaatooyin wali jiray awl oo dhiniga haweenka haysatay oo hayti taas oo mana inay oo hooyinka saaliye dalwaan oo inay lan qaado goolada marka ama xam xamar iyo badh lan qaado taas oo marka suuri gariyay wasaaradda caafimaadka ee qaybadan ku baad oo shanti dhaqaatiirti iyo kalkalaash caafimaadka oo isfarkan wali isfarkan furti sidiyas bulad wali ba qalin lan sameeyo ilaa iyo todob qalin oo noo si sashan lan kasoo ama noo haween kale sameeyo wali kala jartay ilaa iyo 3000 oo in shay bukaan oo bukaan soo dhe in shay isfal ka qabli wari kala jirtay ilaa iyo 400 oo bukaan emergency ahay oo in shay haadan bukaanada in shay shilka oo baawurta haadan han umar rais budget haadan han habado ka dhahaadan iyo xanuunada shabdu oo dadka emergency koowo marka run ahaantii wari kala jirtay bukaan isfal ka qabli to bukaan jiifa iyo bukaan soo dhe bukaan jiifkana in shay ilaa iyo oo aadi shaqay day and night mar rais salk marka ilaa 8 bilood oo la furay laba bukaan jiifnaata ilaa iyo 200 bukaan iyo bukaan jiifnaati marka taasna ma hadda waliba iskula ilaa subhana wa taala kusoo wasaaradda caafimaadka oo suuri gariir in hoos la qoodo marka mar laba mar saddexaad waliba geeka ma hadnaana wasiirka caafimaadka isaag subud oo hanad deersi daweyn salk lan talgali ilaa iyo salk marka unuuna adeeg ka dhaqaatirahan iyo anoo ka walaa marka magaagi isma salka waliba in sheega ku balan qaadanay in daawadan saxa ah ee bukaanada laga targalin deersina sida shacabka uu laga targalin inuu shaqeyn yar rajayn insha Allah marka halkan ma ka dheerado waliba hagaag waayay in uu geek in sheega wasaaradda caafimaadka oo marba han deersi daaweyn oo laga targalay isfarki xudur marka eediga marka ka maanayaan isku dubaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bakool Dr. Mustafa Ahmed iyo sidaas oo kale wasiirka warbixinka ee danqaabka wasaaradda ayaa ku shaqeeyay gobolka Bakool isku dhigan sidii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacayga Miller hay Mustafa Maadamid sam Mustafa Maxamed Ahmed mibaha isku dubaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ama RMO Regional Medical Officer runtii geegmay ba ka faraxsanaa soo dhaweynta wasiirkeen salaal subax oo sigeekani booqday mar la markii la maadna ee tusan boodow oo hani booqdow xarunta gobolka Bakool ee magaalada Xudur mayna idinka faraxsanaa ni hana booqday furitaankii isbitaalkii kubacda mayna in kooy helo oo eedlinka manaha baahi qabi oo lan xasuusanay maadaama isbitaalka la furi shaqaalaha shaqeeyaan shaqaalaha la qoray hilo oo mibanin kooye mibwa eedin tooyni oo gobolki iyo guud ahaan la ka tooyni inuu tagay xaruntii magaaladii magaalmada Xudurhan ee Boqoda atana xaaladahan iyo marhaladahan oo noo wareysada daawana nin sheen yaka faraxsana oo manaa mibal qabay farxadaas ma dhaqtarka isbitaalka ama ma aragtay acting director of hospital ilqaba guud ahaan hadii aan manaa meel ku baha farad iyo masuuliyiinta wasiirka
runtii wasiir gobolka koley guud ahaan mayba waa siisiin manaha ku warqabtaan oona koley mayba inta badan reboodada had daraanaysa oo manaha mathly ama weegly ahaan daraana wasaaraddan ka daraana markan koley guud ahaan gobolka mayba waa koley xata milrahay gobol mayba waa hata koley isku caadi isku ah mayba koley ka shaqeeyaan hay-ado oo mayba waa international iyo localba koley ka shaqeeyaan MCD ilaa lix MCD oo kaliya hata degmadan ku furan Elbert oo kale mayba ku furan manaha saddex MCD oo kale ACF iyo EFCO iyo maaragne Mardo sidaas ku furan weydiin manaha saas oo kale guud ahaan hata meel rival oo cases cusub inkastoo hadda reportki haddana aan hayna bal cases oo dhibaato asaasi ma jiraan inkastoo hadda meel ku qabsa qabay in xiligii xilli kulaylka ka jira xiligii oo shuban biyooda manaha ku qabsa WDL ku qabsade sida isiin ogdeen reportadan aniga deereen mid buu ahaa gobolada Dariskan ee Hiiraan iyo Banaadir iyo Kismaayo dhinaca aan meel shuban biyoodka ku dareer laakiin alxamdulillaah mid buu ahaa unaato walaato oo WDL manaha gobolka guud ahaan ma aragna inkastoo weegi hadaa isbitaalka arag lama qof oo meel raay shubamaasa ila hadan meel raay mehagay jan meel raay inay shubin biyoodkii oo daaunki in kala mehagay jan kulli dhaqaatiirta ma isku ogaanay inay oo diagnosis iyo baaris la ka sameeyo la ogaada alhamdulillah manaha gobolka may buu ahaa gobol oo may buu ahaa isku akaranta meel raay wadooyinka isku hiirayeen degmo kale in gudub korn tiiglo oo kale hata may baa onama seedahayna maaragne rabdhuur oo kale waa may buu ahaa saas oo kale degmooyinka hata access ka ah oo meel raay una kurbiyaan iyo caafimaad ahaan una korqaban ka bulsho ahaan una korqaban may buu ahaa degmada Eelbard xudur iyo waajid intaasna hata meel raay hata may buu ahaa kulli aad isku hata may markan ka wasaarad ahaan ka wakiil ahaan meel raay isku duwaa anoo ka hadlaa isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka kool may baa manaha codsadaan in meel raay gobolka saadab isan ku warqabtan isku badan in isan manaha ku warqabtan safarada meel raay la dheeray safar joogteen la ka dhaka xiliyada emergency cases ki jiraan iyo xiliyada meel raay coordinator king coordination king nimana si isku fayl manaha in hada waana la korqo maadaama hada kulayl ka jira dadka mayba dhamaahayn biyoogi oo meel raay roobkii hoolay hore iyo hadda dhamaahayn meel ku yaabay mayba waa inay out break dhi meel raay inay kuli diyaar garoos barbarination gaasi in manaha kuli unun connection ga soo biyaayn intan hadda manaha inta hadda roogi mayba in suur galay in aan mo connection oo kono xiriir la fayl la sameey hay'adihi iyo iska hirna agaasima waaxda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Diktoray Sofaadimo Abshir mayba ay sheegtay inta kan wasaaradahan ay ku shaqeeyo doonaan horumarinta bulshada dhiniga caafimaadka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam amma ba'd awalan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh wayba idinka mahadnaqaana horta dhamaan mayba salaama iro dhamaan gudoomiyeyaasha heer gobol iyo degmo iyo wasiirada dhammaan fudigeedkiina la jartay iyo wasiirka caafimaadka saaqal subax dhammaantiin way lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi bayba idinka mahadnaqaanaya maamulka gobolka Bakool khaasatan degmada Xudur iyo dhammaan isbitaalka Xudur maamulkiisa iyo dhakhaatiirta iyo siyaahaniin dhawaan oo sharaf talaayt idinka mahadsantiin way kala fadeynayaan idinka mahadnaqo yani muddo yarayd oo isbitaalkan u safurnaay iyo shaqada weyn oo isan qabateen yani saddex bilood gudantay oo geeyay kaysan kan baaday inaysan qabateen intan kees oo dhaqtarkani sheegay yani ilaahay ajar siin ku sii intaas ay ku badan la rajeynayaan insha Allah ta'ala maana sheena ma inaysan walbana intii qabateen is dhigtaan hadan meelas iyo meel ku sii dheer inaysan ku sii wadan tan wasaaradda caafimaadka yani tan leen ka ka doonto bilow ma dhamaadna ma naga dastan markasta gacanta ay siin diiri doonto sida markaar ba siin ka deertii haddii ku dambi markasta iyo markastan siin koodo saas amal gobolada kale oo yoon hadan haysana service kan amal insha Allah ta'ala yaan way rajeynayaan inuu deersin saano kale in gobolada saddexda gobol oo dhan state ka dhan inuu yoo heli doono at least yani isbitaal oo referral ah kan xudur amal ayda ma hasantiin hadda bay dhab ii xudur ii kulan ii hor galayaan han kale ka jarna leey insha Allah ta'ala goolkan in guu weebo yani state ka dhan inuu helaan primary iyo secondary dadaal sheedey ka jarnaa ma fadhiin taas way idan kama hadsan eray wasiirka caafimaadka yani isaaq ala subax oo sun idan ka dadaalay dadkan aan helay lahayn because ogaayni dhibaatooyinka ku jirtay xudur geekan kaysa inta la ku gaadi rafaadka la hal maray laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay ku soo kordhin ma kama hadaan wasaaradda caafimaadka iyo wasiirshi
ويجيك أنت يعني دجال إيه وليها صوبيا أنت كلام دير دونه بالهير بقول صح كست حليين دلو تم دلو وعي لكن ها جار دونه هير نص الرسيان كل درس كين هلا ويجيك نيم كوي دونه بالهير بس إن إذا سين كمان ما جانا إنه دجال دونه بالهير ده كلا أوت ترى هاي يان إنه الكلام مني يان دير دونه فسران إذا ما سنتي وزيرك وزارة عافيمات الدولة قبلت كونفور قلبت إساق على سوق ميبو سبار لنقاذ انتكا وزارة هانيو ويدا دونان سدي بلشد كورنول كونفور قلبت انتو يوكو كافي دونان لنقا عافيمات ساسو كالنو سبار لنقاذ انتز بتالك لو يوكو فور دونان ديقمو ينكو كونفور قلبت سوماليا ميبا فدا انتان ايه نك مهنقا نخاطيرتو او اكبيرتي انتي اسبتالكم حضر يو شغلك بلاو دكتور عثمان إيو دكتور إسحاق بورو بورو ديزه دكتور إسحاق بورو عثمان إسماعيل رنتي مديس أو كو نحضر كويني ديسمبر رمات شهيت أملاه أنا مايل هاي أما هديس هالبيرو سيون كرورة هاي سونك أت كيس دي يا إيد يدا معناه ما يبغى أما سين إيد دمان شغاله أو caafimaadka ka shaqeeya oo rogan degmada xudur ee caasimadda gobolka bakool isku duwaa warbixin faleelasi ee diyaad aqmaasiyi runtii haddii aan si guud si koob un ku hadala ulujeedada safarka aan geeka handeeri xudur may baahaytay mashruuc un oo tijaabi ahay oo saddex bilood project ee ahay oo tijaabi ah oo bal dhakhaatiirtan iyo shaqaaladan شغلهم أو إسبتالكم حضور بده كورونا. رنتي ربط إسبتال هاي ديري. ده بروشيتو كنول دمود حضورنا سفلة معناها يا قرب نسيان شغالها أو إذا خاطير تكشغل يعني إسبتالك دمود حضور. بروشيتو أو كنول دمود حضورنا إيد يدا يا كم هنجا. رنتي صغير كبير بمي أنصرنا يعني أو إنشغل نسي أو إسبتالكم أنفرم فدي شغل زين دلار فدي. والله ما أركره وادقمودي أو إنك هريتي أما إنك فعلهايتي أنا أركر بولشدي أيوني ما مولشة أو إسكو دوبن أو يطلعون أنصرون سواء إسبالكم دمود حضور أشياء غيفة دي تاسنا كمان نجا أنت إسبالكم ينفرنا معناها بيبوا بريشر برا نا أنتها إنه ديرجري كموزير دهان أمين إمالنا أو مركي أن فريتانش أن كوين أن إيه لا قرمني كسيان ما دل فرينا إيه إيه ده يا الله شغال يعني شغاله أو عفمات أو كل جلو إسبال قد يموت حضور ما هذا شيء بلشيت دمان كان أول دموت حضور إيوه ما ملك أو جوال كي دموت به هذا شيء كم هذا جاي تنكلا ما يرجعنا هول أنا ما يبغى بلاوش دمله لكن ما يبغى مهم أه سي هايوش يعني هنانوش سي أو أنا ما يبغى شغلهم لا يود تكون ندمبوي إذا تكلا إذا تكلا لونك في ذيك ده رنتي مثلاً كديري قليه أنتي أو إسكودو منانتون يعني أميناد أو ناتسينك أرقني لي أنا كده ده لهم إن شاء الله تعالى أنون كلهم يسون كجيف دهنا أتذكر كله لما غيبوا عمل ليش غاية تعمل إيه إسبالكم معنا غيبوا كلنا كدرانا دي لاير يعني مشروع أصلي كديري فدي أو شغلة معنا ما يبغى أنكسيد على رفدي إيه دي أنا ما سنتين isku duubnaanto iyo aaminadu ma kale ma hadna fadhay kulli isbitaal ee qalangay wasaarad oo aafmaad koonfur galbeed iyo maamul goboleed dowlad koonfur galbeed shaleelis makaafi kor hadii la leeyahay halna dad badan oo caawiyo geega supply una tashaynay maybe contribution oo heed badan la ku shal qaaday yaan iska jaran UNHCR oo dhiibti alaabta intersource la marsi قيب تكلم هو قادني سيف ذا جيرن قيب يونيسيف هديبتي مركون قيبنا بقار وزارة الهكوبي ودون ويب كونتريبيوشن كاسي قران كاسي يا والكوبنا ان شاء الله كل سات او اسكدوا وزارة عفمات شيخي مصطفى شون بيوت يالك اوبس قبا سوس شيخي رومو كلال بنجر روبي رقبودي بيوغي وسغيسين مركون ما فلان هدي لا يعرف بري بوسيشن صوبنا أو هدرنا داو أو لين كتر قالي أدول دي هدي على الله أو كده شغالة أو أنه هو سوي حفيز كله كل كلا ده ولا يو سبلاي أو لين بهني لا هي من أرها أنت أو شو بيون دي لكن ما يبي فلان أنت لين ديال كده بعد أو كلا تكيد
كويرة كديارني أو أديل على شو بيودي ونستعب علم كلي استوك بالانس أو حضور أنا ورئيس ده هدي أو سينكيرتم سما بيعلن فلايد ده كلو يا هدران سبلاي فيل أو كيد أو حضور لكوي كيس هدي أو شو بيود كسلي إيد يدا سيكمه هنجا إيد يدا ما سنتين ريد وضع شغل فيل خير سين رجع إن شاء الله قدومي أقولك باي أو مرتين نيل روجي هل معنا يسون السلامة على ورد ديو فرصة ديال قلت هنا تاكي جيب جيبين برنامج كي تدوات كي تاي تي في وكون فرق البيت ويسوسين كوكويا يتك مدى حدوري حرم تقبل قبل كبكول برنامج كميسين لسوعتي أنا فيصل محمد الساقي كما هات سنتين فرصة دوك برنامج شدك بحيان تي في وكون فرق البيت.